xafladani ballaaran ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Kismaayo ayaa waxay ka dhacday hoteelka Harwanaag ee magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubada Hoose xafladan oo ahayd fursad shaqo oo loo soo bandhigayay hablaha jaamacadaha ka qalinjabiyay ee ku nool Kismaayo ayaa waxay ahayd mid ballaaran oo bulshada isugu imaatay iyadoona qayb ay ka ahaayeen dadkii ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Jubaland oo ay ka mid yihiin wasiirro iyo xildhibaano iyo bulsho kale too agoorayn waxa ka hadlay xafladda Cabdi Qaadir Macallin oo sheegay in fursadaha noocan oo kale ta horey looga sameeyay magaalooyin ay ka mid tahay Muqdisho, Boosaaso, Garoowe, Gaalkacyo iyo magaalada Baydhabo wuxuuna sheegay in ay tani tahay fursad muhiim u ah haweenka ku nool Kismaayo 2016kan arunta DCI lagu qabtay Jubaland Chamber of Commerce arunta ganacsiga iyo warshadaha Jubaland waa qaybtii labaad waxaa lagu talagalay in gabdhaha jaamacadaha ka soo baxay iyo dadka wax shaqaaleysiiya hay'adaha iyo wasaaradaha dowladda iyo shirkadaha la xiriiriyo sarkaal isbartaan gabdhaha CBA laga qaado waxay ahayd la siiyo tababaro waayo aragnimo haddii hata shaqa aysan jirin markaas ku tababartaan mashruucan waxaan ka shaqaynaa gobollada Puntland South Central Zone oo dhan oo Jubaland iyo South West iyo Banaadir iyo Hiiraan ilaa hadda dadka oo mashruuca shaqada ku helay waa 110 gabdho waxaan tababarnay 200 iyo maxay ahay iyo 60 gabdho oo tababaro kale u qabanay waxaan rajaynayaa marka gabdhaha reer Jubaland oo inta badan inay ka faa'iideysan doonaan iyaga shirkadooda ay si fiican uga shaqeyn doonaan dhinaca kale waxaa ka hadlay goobta xildhibaan Xuseen Xirsi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee Jubaland kaasoo sheegay in fursadaha noocan oo kale ah ay muhiim u yihiin haweenka ku nool Kismaayo iyo nawaaxigeeda runtii farxad inoo ah maanta inaan ka soo qayb galno fursadan la isku barayo ardayda jaamacadeenta iyo waxyaha shaqooyinka bixiya waxaan aad u dhiirigelinaynaa oo maartay boorinaynaa waxbarashada xoogan oo ka socota gobolka maanta waxaan ogsoonahay si loo sameeyo dhiirigelin xagga waxbarashada maartay dhiirigelin wax soo saar wanaagsan si loo helo bulshada wax u qabad heer sareysa in aynu tixgelin weyn siino ardayda jaamacadeenta Barry Maxamed Cabdi Garweyne waxay ka mid tahay haweenka ku nool Kismaayo gaar ahaanna waa gudoomiyaha ururka haweenka ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose waxay tilmaantay ka haween ahaan in tani ay u tahay fursad ballaaran barnaamijkaas annaga haddana haweenka waxaan ku hawlanahay sidii gabdhaha waxbartay ay shaqo u helayeen kuwa guriyaha ku jira ee aan maxay haydeen aan waxbaran ay wax u baran balaan waa farxad aad u weyn waxaan islaamay 100 iyo 200 iyo waxa la laakiin ma sha Allah aad ay u fiicantaa waxaan sa jeclaan lahaa meesha wiilasha 3 iyo 3 ka noqdeen inay gabdhuhu 16 noqdaan wiilashu 16 noqdaan aan gender balance noqon laakiin ma ay noqon wax yar baan ka gaabin laakiin sanad ka dib waan gaarinaa insha Allah waxaan rabaa in halkan hawada u mariyo gabdhaha Soomaaliyeed ee waxbartay ee ku hawlan maskaxdooda iyo miirkooda iyo waxbarashadooda inay ka kaabaan naftooda iyo waalidkooda iyo dalkooda iyo mustaqbalka ayahooda ugu dambeyn xafladda waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jubaland mudane Xasan Dheere wuxuuna sheegay wasaaraddiisu inay si gaar ah u soo dhaweynayso fursadaha noocan oo kale ah ee shaqooyinka loogu abuurayo haweenka jaamacadaha wax ka barta waa hooyada iyo dhallaanka marka gabar kasta marka hooyay noqonaysa marka meesha anaga aanu joognay maanta oo taatii daawinaa oo aan ka shaqeynay ka hooyo noqoto ama hadda waxaan ka soo jeedaa qoys oo ay ka mid tahay hooyo iyo aabe iyo family ka soo jeeda marka anaga aad baan ugu farxaynaa in la siiyo gabdhaha shaqo maxaa yeelay markaan fiirino for example Kismaayo oo kale markii la fiiriyey waxbarashada statistics u dambeysay ama cilmi baaris u dambeysay magaalada Kismaayo taa oo kale waxa la 2.5 ah waxbarad 2.5 markii la dhaho waa 102 standardkan waxa weeye qoyska kasta inay 2 qof wax bartaan ama 1 markii la isku celceliyo marka 104 waa inay dadku wax bartaan
laakiin taas waa dunida horumartay oo fiican oo tani waxay noqonaysaa tilaabadii ugu horeysay oo fursad shaqo ah oo noocan oo kale ah oo loo soo bandhigo haweenka ku nool magaalada Kismaayo iyadoona inta badan lagu xaqliyo shaqooyinka helitaankooda inay u badan tahay ragga oo kaliya. Maxamed Sahal Umar, Maxamed Gacma Dheere, Raadiyaha iyo TV-ga SBC Kismaayo.